dib iskuulada ku hubeysan ayaa nawaaxiga isgoyska Albaraka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir waxay ku toogteen marxuun Dheereye nin magaciisa lagu soo koobay kaasi oo kamid ahaa ergooyinka magaalada Cadaado ee gobolka Galmudug ku soo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya kooxaha iskuulada ku hubeysan ayaa ku toogtay ninkan goob ganacsi oo ku taala isgoyska Albaraka ee magaalada caasimadda ee Muqdisho iyadoo falka markii halka ay ka geysteen ka baxsaday goobtaasi waxaana goor dambe ciidamo ka tirsan dawladda Soomaaliya oo gaaray halkaasi ay ka sameeyeen howlgallo waxaana muddooyinkii dambe Muqdisho ku soo kordhayay beegsiga ergooyinka caasimadaha maamulada gobolada dalka ku soo doortay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta soo saaray go'aano culus oo la xiriira ammaanka magaalada Muqdisho wariyaheena Cumar Sheekh Nuur Xuseen ayaa warkan faafahinaya golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta kulankoodii toddobaadlaha ahaa waxa ay ku yeesheen magaalada Muqdisho waxaana shir gudoomiyay ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre arrimaha kulankaasi looga hadlay waxa ka mid ahaa amniga iyo xasilinta dalka iyo sidoo kale shirka ka furmay magaalada London golaha wasiirada ayaa ugu horeyntii soo dhaweeyay shirka ka furmay magaalada London waxaana ay uga mahad celiyeen